kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Roble ayaa kulan looga hadlayay abaaraha ka jira dalka la qaatay wafdi ka socda midowga Yurub gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka ayaa gaaray magaalada Baydhab ee xarunta gobolka Baay xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin jubbada hoose wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daah furtay tababarka tababarayaasha galmudug ayaa soo saartay saddex ka mid ah kuraasta baarlamaanka oo ah saddexda kursi ee ugu dambeeyay baarlamaanka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahinta bixiyay doon laga qafashay xeebta Soomaaliya gudaha warkaad ka daawanaysan TV-ga wadaag wanaagsan.